maxamuud cabdinuur cabdulle waa aabe waxa uu saddex sare la kacaa kufaya nabar fiix ku bilowday kaas oo saameeyey lugtiisa midig ka sokow xanuunka waxa waxyeeleeyey daawooyin gaar ahaan irbada uu qaatay oo dhaawac u geystay dhuuxa iruugiisa aabahan oo ka soo jeeda qoys danyara waxa ay dhakhaatiirta u sheegeen in haddii sida ugu dhaqsiyaha badan wax looga qaban waayo xaaladdiisa caafimaad uu nugul yahay in uu haleelo xanuunka halista badan ee kansarka walaalee mudimad xanuunka waxay u bilowday saddex sano ka hor marka xanuunka magaa muddo igu soo jiiti maayey loogta baa marka xanuun baa magaa infection baa iska bilowday dhakhaatiirtii meel kalba magaalada la geeyay marka qarash darro iyo magaa dhibaato intay igu soo gaarsiisay magaa loogta xanuunka muddo baa infection baa loogta iga helay saddex sano ka hor ilaa muddo igu soo jiiti maayey meel magaa aanay magaa danyar iyo magaa talo waxa qarashkan waa haleeli waayey intii maadaama hadda wax laga qabo waayey magaa madoobaadka gudaha ka madoobaatay waxaa la yidhahdaa magaa ilaa hadda degdeg hadda looga gaaro waa in xaaladeed ay khatar ku sugan tahay marka ay isu bedeli karto hadda kadib madiga ay isu bedeli karto magaa xanuunkeeda isu bedeli karo haddana kansar isu bedeli karo maadaama hadda degdeg lagu gaarno wax laga qaban ummadda muslimiinta ah ee soomaaliyeed ayuu bisha barakeysanay ramadaan awgeed ka codsaday inay ka caawiyaan dhaqaale gaaraya $10,000 maraykanka oo xaaladiisa caafimaad wax looga qaban karo laguna daweyn karo waxaan rabaa marka hadda waxaan ku soo wadaa magaalada boosaaso maadaama bishii ramadaan magaa bishii barakeysanay lagu jiro walaalahay madamada xarbaha lugta aan laga caawiyo ama dahlaana naqato ama dibidataan naqato dhakhaatiirtina magaa sida sheegeen lugta magaan waa 10,000 iyo 9,000 waxa ka yar inay daaweyo karin aan lagu howlgeli karin baa sheegeen anina aan haleelilaa markaa qarankee magaa waxaan rabaa magaa walaalahay mudlimeenta maadaama bishii barakeysan lagu jiro intaad laga caawiyo ama dalha naqata ama dibla naqta xaaladii oo qatar ku sugan intaad laga caawiyo markaa nabara magaa adigu soo caawinaysaa 4-6-9-8-4-4-5 waa goolis hormuudna mataqaanaa waa 4-6-6-9-8-4-5 cabdisaaq cabdalla faamos wararka telefishinka STN boosaaso